السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خير هذا وضع كذا هذا برنامج كبار برنامج من بس دبر دعنا بعد ما نور يجلس جنا تونا ميديا بنظر دوت كوم ذا تايم يو اف جوي بوست ميلز يوم كل سايت بوجي دكتور لسو إدي إذا ما هتسنتين وقت بدل ما هاي هو لك جرى لكن ما يبى سين شغاي سين أبديت غرية إنتي ما ركتي لانك فرماجي فهدي سين هاي لفت جرانس فايل الهن أنا دي كريت مركة حلا يوسف حفلة أقرب دي مقالة بيدبه حفلت داسين دادك إنكو مهم سنايان أو حلوانا دا حايان ها حاضر وايان بس إم لفت قران حفلت دي حالي ميبا هان حاضر تي إلا إيو ناي لباتي أفر حلوان بس إه انتي كالاد ميبا واي دوكسيق جنبيان كتابتي ميبا واي سيو ليلو أنفوفان ميبا واي أو تهور إنشال غالان دورك إنشال غالان لفت قران هند بس إه كهري واي إنشال جنبي dadkiin ku miimsanaayo ku shal tabeen halay xafladii la qabaday ee bajaj lay iyo maaragtay in sheegada maamulka degmada iyo dad oo maaragtay inay ka tala galnaya maaragtay meeli xukuumadan ujeedadana ay baahaytay intii xildhibaanada meel ka kulmi saas oo kalmay bal in sheegay intii xildhibaanada 24 ee meel ha fadheeti naftar jal ku dhax kalumaysaday oo nay dad oo maaragtay oo xirfad yaqaan oo maaragtay xamar leh ku dir intii oo ka dhax jiraan oo xilbanaada la shukaamiyay la shal gadaay la sheegi tusaale ahaan dadkan ku muhiimsan meelaha ku dhax muuqad waayeen halay dugsiga gambiyan ayba ku mid ah sheeda madoobiin ka horay eedan soo soo hakiiga xasan abdunuur hakiiga saadaad hakiiga fawzi hakiigda mayba hakiiga maxamed cali lanki oonay booska jawaaray lan hoogay ya ma aragtay waq ku mid ah dad adan lan hisaabo korna hal illa mi sidii afar ishan hayn iyo meelu kuwada moqonay bis 24 xildhibaan oo haani u subanayeen ee meel fidiyan haani kalad mayba waay hamara garab in shal jaran mayba garab in shal jaran ma aragtay musharrixiin tiya garab oo yak moqonayeen haano qeyri li roogan haano hasaal qeyri li roogan haano mayba li roogan ma aragtay in sheegada sheekh shariif fal roogan way shal tabi walis li roog mar la haano bi shariif fasan la sheegay isna naftirgay intii sa haysad oo weerdhay ma aragtay intitis oo degayeen hamal hamar meelyo degayeen la hayna saas oo kalmay bal sheegay intii lafta gareen hamar leh ku weeri oo leeri oo na xilbanaadi oo ad isin siin diyaar yada la hayti oo na intii garashay noo ka bahi intii beeseed noo qaadatay oo na leeri isigina may baray aniga waa u wacay qaarkood telefoon waa ay qaban waayeen ma aragtay wax ku dhacay ma aqaani waa xanuunsan yiina oo maleeyna meel ay kala jiraan waxas ma jiraan la yeeyo walaay qarashayna ma aragtay adinoo wada gabto may baleeray xilbanaani haayeen tar xilbanaada in 24 xilbanaan bas ee meelahan in fadhiisin marka farmaajo eedan naxsinyi eedan ku nahay xafladii xalay bay dabalka qobadaay laakiin mayba waaye taasay too guul oo maaragtay horumaran dadka oo maaragtay farmaajaha ku horjeedan xilbanaadii way shal xareysadii oo lafta karan usoo koraasteen hoogi mayba la in sheegay usoo leey xalay mayba waaye xilbanaan ku xigeen inaan sameeyaa ficneed wasiir ku xigeen la dheega jiray xilbanaan ku xigeen oo macnajeeyay abooshar oo hoob daad nagad waa uu sameeyay linku weer ha haadir waay lankii awo sharow la ka bedelay lahay intii la soo bii amal itmeenis mayba waaye xilbanaadi xalay masabariyalka xaflad reed inferior ee reed an kanagada dad ku wareysada 24 xilban walan hayn hobbiesing meelaha ku xilan awo sharow been loo waaye dadkaana si sheega hayn hob xafladdaas masabareed ay isinka ku dhaxaragdan awo sharow been loo waaye fozi ha ku bilaaw maxamed cali lankii booski jawaaray lan hoogay hakiiji hakiiji mayba waayeedan soo soo oo gudoomiye baarlamaanka lamfadaha ilaa hakiiji hakiiji sheed midowba hakiiji awlaadisi leelo umfofan shal tabeen maalinkii shileysa dugsiga halay kaneekiyay lagu sulaneekiyo way eedan fikiray yaabnay hiraabtuna qayli iyo nay murugaha le deristi kureed marka oo maaragtay ATM-kii nabad enol iyo haweer rang oo iyo erang mayba waaye left green oo maaragtay doorashil galeen lahaytay xilbanaadi oo nay lixdun iyo nay sagaalkii digil mar flanisiin haayay lahaytay dad anka kalsoona walka weel yar lahaytay maynin hayt xafladii taxalay ay kooy wareer ka sadii 24 mayba si sheegay halay intii lagu dhax kalumaysaday la ka dhax jiray may kala doon si sheegay intii maaragtay hamiin kasto oo maaragtay left green lagney kiyo intii magaalada dhibaato ku jirta oo dhalinyarada la raafow la aruuriyo li jirdilow la dhibaateo mayba inki yaab badanaaytay marka oo hiraabtun oo xaruntu nabad sugidda la ka aragay wadaay kay salaad jeeri iyo nay bishaare
gaabay oo la maadiyo balle dadkii maamulka oo daadan hay dadana noo hiri leh oo maaragtay awlaad iyo leh kuriyo weydiyaan taasina mayba waayeen masiibo oo mayba waaye halka naga tii waay maamulka oo munkar imaasi waayo dadkii soo daadan hay afarta hay oo bay dhob roogan awlaadidii oo hata hirhirahay taasina mayba waayeen dadan kuma si kasta haatoy dadka kale oo maaragtay uneenna ugaarsadahay uneenna fiirsadahay uneenna bartel maamadsadahay la isin may balaha urkin biishan bi allah seen kashaba waqtiga leedi shambilood ya dhiman shantun bilood ku damba may ba waaye lan seen ugaarsado umle hoysin wal ugaarsaasan isin wal ugaarsaasan ho kale may ba waaye jidka sinibad ee oo kamar doontan ugaarsi meelunga seen ku dhamaadi isin urkin biishan bi allah seen kashaba ilaa may ba waaye si kale reebug may ba waaye wal isku reebo ay tan seen aragahay si kasta haatoy ee mayba siin ka bishaareey tiim lafti garan inti shal foqadan shal rooran shal dhuumadan oo taka shal jaran xasan abdunuur ha ku bilaaw fuusii ha kiiji soorin soor sheeda midoobo jinna qashan walaagay kalado ku sii hoosay kulligo mayba waaye haano qayril roogan haano shariifasanga maaragtay roogan haano farmaaji maaragtay sheegada abdiraxmaan abshakuural roogan way shal tabi wal isli jaramale bishaaradaas asaan hay lafta garan haraabto eeda laanka qayli hanuuga maaragtay murugsiin la sheegay intaasay ogaada insha Allah walaay kalada usubna hasiin deer si doogna si degdeg ah hoola ka jara maaragtay insha Allah eeda ma siintiin warkaasay oo maaragtay muhiimka leh hasiin deer si ay hasiin qori laakin dad badan waayay leey oo nid ka hang oo maaragtay bogun oo kihirin amayba waaye dad walan akhriyana mis waayay leey oo mise baadii roogan mise beledka meel kale ku roogan saas daraadii amayba waqtiga neeqa sabaas intiyona maaragtay janis haldagay lamadagay walaagay un helna qadka galno un update un seen marka may ka bishaaray sidaasana xafladii xalay lafte garan u safaday lihidun sagaal helbaan intii meelaha ka fadhiisay farmaaji fahd yaasin lanka bishaaray lafaday niit jab eed un xunga ku dhii labaatii afar leh fadhati inta kala dugsiga gooyti intaasay ogaada idan maad sidin salaam alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.